ciidankan oo tiradoodu tahay 200 oo askar booliis ah waxaa la barayaa shuruucda canshuuraha habka loo qaado iyo sida ay tahay inay u ilaaliyaan wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda mudane Cabdullaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo mas'uuliyiin kale ayaa tagay xarunta dhexe ee laanta ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay tababarka ugu furaan ciidankan taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Generaal Cabdullaahi Xasan Bariise ayaa u sharxay madaxda wasaaradda maaliyadda muhiimadda ciidankan oo lagu xoojinayo howlaha canshuur qaadista waxaana uu ciidanka kula dardaarmay inay qaataan mas'uuliyadda weyn ee la saaray oo ah ilaalinta lacagaha ka soo xarooda canshuuraha waa la wada dhaaranaa kitaab ilaahay aan ku wada dhaaranaynaa inaan wax ammaanada naloo dhiibay ee dalkan iyo dadkan burburka ka soo baxa inaan qaadno ilaahay inaan hortiis ku dhaaranno kadibna ilaahay uu soo qaban doono qofkii dhaartaas buriyay waydin jecelnahay waydin han weynahay ilaaha maanta nooga markhaatiya wujuuhdiinna naga soo horjeeda sida damiirkeennu uu yahay laakiin adinkana waxaan idinka rabnaa saan idinkugu faraxsannahay inaad noogu abaalgudiin sareeyo guuto Zakiya Xuseen Axmed taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in talisku uu waqti badan geliyay xulidda ciidankan marka koo soo xuleen horta juhdi badan baa waxa ku bixin criteria culus in lagu soo xulaa inuuna soddonka weynaanin qofka inuu wax qori kara inuuna balwad lahayn waxaana diidnay wax xildhibaan la yiraaho oo ka noqonayo wakiil ama damiin intaasna waxaa rabnaa in dawladnimada hirgasha waxaa kadibna u soo xulnay 200 ayaa si gaar wili loo soo xulay saraakiishana sidoo kale muddo waxay u qaadatay saraakiishana soo xulo 7 cisho waa liikeenay liis waa ku celinay intaas juhdi waxa ku bixinayna wax kale ma dawladnimada sideedaba waa heshiis ka dhaxeeya shacabka iyo xukuumadda ama dawladda heshiiskaas wuxuu ku salaysan yahay dawladda inay khidmo u khidmeyso bulshadeedina maxaa laga rabaa si khidmadaas dawladdu bixisa inay iyadana canshuuraha ay bixisa Soomaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo tababarkan u furay ciidanka ilaalinta canshuuraha ayaa taliska booliiska Soomaaliyeed uga mahadceliyay habka ay u soo xuleen ciidankan 200 askari oo dhalinyaro leeskaas la igu soo wareejiyay leeska magacyada ugu horeeya waa Bashiir wey Bashiir me Bashiir ba war Bashiir waxa ugu dambeeyana leeska markaan halacsaday waa Ciise me Ciise Xuseen Xasan miyo Ciise Xuseen Xasan waka inta u dhaxaysa waa 200 sharaf weyn bay runtii aniga ay tahay dadaal weyn oo loo soo galay oo General Bariise iyo generaalada kale ay soo galeen in gooni loo soo sooco dadka canshuuraha ka shaqeyn doona wasiir Beyle ayaa ballan qaaday in wasaaradda maaliyadda ay ku dadaalayso dhameystirka waxyaabaha muhiimka u ah waajib gudashada ciidanka ilaalada canshuuraha oo ay ku jirto dhismaha xarunta dhexe ee laanta iyo tababarada ciidanka waxyaalo badan oo aan doonaynaa qabanno baa jira aqalkan bari waan dhisayna wala dumina dhulka dhiga dabaq baa laga saari wuxuu noqonayaa maalin dhow halkan aan isku kumanayna iyadoo la dumiyay dhagax dhigayna lacagtiisi waa la hayaa hadii ba ku roonya waa la processki waa la soo mariyay cid baa ku guuleysatay dhagax dhigi iyo dumintii baa hadhay aqal qurux badan ayaan ka sameyn doonaa hadii la yiraahdo oo xafiisyadiina maamulkiina weyn noqda arinta labaad wasaaradda maaliyadda waxa ku yeelanaysa xafiisyo odayaasha madaxdeedina xafiisyo ku yeelan dumarka xafiisyo ku yeelan halkaas ayaa laga soo dhaqaaqay marka la doonayo in la hirgalo in shaqada la hirgaliyo waxa idinku tarayaa waxa weeye inaad finance iyo arinta laydin calmaday wax ka barataan badna waa la idin soo siiyay bad badan idin harsan yahay ayaan hirgelin doonaa hadii la yiraahdo Cabdishakuur Ali Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho